dhawaada warka habeen ee macallinsida media fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saar kombaylka furo daa wararkii ugu dambeeyey mahadsanid waa habeen jimca ee soo galaysa qodobba xasaasi ah ee noo soo socda fadlan dala joogaha ammaanka oo ku amray farmaajo in si degdeg ah uu ku qabto shirkii dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedka isla markaasina xaaladda kasii daraysa aan loo fiirsa doonin xubhayaha guud ee qaramada midoobay ayaa qoraalkii joogtada ahaa ee u gudbin jiray xubnaha golaha ammaanka ee arrimaha soomaaliya maanta u gudbiyey golaha antonio guterres ayaa si ay caro ku jirto ugu sheegay golaha ammaanka in aan caalamka marnaba ogolaan doonin in soomaaliya dib loogu celiyo xaaladii adkayd ee ay ka soo gudubtay ee dagaalkii sokoeye isla markaasina isqabqabsigii iyo burburkii aan marnaba loo ogolaan doonin hadalka maanta uu soo jeediyey antonio guterres ayaa ku soo aadaya iyadoo ay golaha ammaanka ay maanta ansixiyeen qoraalkii dib loogu cusboonaysiinayay joogitaanka ciidamada amisom ee soomaaliya hadalka cuslaa ee maanta lagu canaantay madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre ayaa waxa uu hordhac u yahay go'aanka dabayaaqada bishan ay qaramada midoobay ku dhawaaqi doonto kaas oo awoodda si dadban ugula wareegayso madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre isla markaana lala simayo dowlad goboleedyada dalka maadaama beesha caalamka uu maamulayo marka xaaladda galaguur ay gaarto waxaa muuqata in beesha caalamka ay go'aan wadajir ah ka qaadato xaaladda cagjira ee kasii daraysa ee ka jirta dalka soomaaliya marka kala guurka la gaaro xaaladdan waxaa la wareegaya ciidamada ammaanka ee nabadgelyada u jooga kuwa amisom isla markaasina ayagoo ka amar qaadanaya oo keliya qaramada midoobay dhinaca kale madaxweyne dani oo ku biiray urur siyaasadeed cusub isla markaasina saxiixay madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi dani ayaa maanta si rasmi ah ugu biiray urur siyaasadeed cusub oo loogu dhawaaqay maamulka puntland isla markaasina xubin uu ka noqonayo madaxweyne dani ayaa iska diiwaangeliyey urur siyaasadeedka kah sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada puntland madaxweynaha puntland saciid dani ayaa xarunta ururka waxaa ku soo dhaweeyey guddoonka kumeelgaarka ah ee ururka iyo xubnaha ururka qaar oo ka mid ahay wuxuuna kadib u gudbiyey qaybta diiwaangelinta halkaas oo uu madaxweynuhu si rasmi ah isu diiwaangeliyey maanta xubinnimada ururka siyaasadeed sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada puntland tallaabada uu dani uu qaatay ayaa qayb ka ah hirgelinta nidaamka xisbiyada badan ee maamulka puntland taasi oo ka mid ahaa qorshayaashii iyo siyaasadda madaxweyne dani xukuumadda puntland ayaa 7 bil gudahooda ku soo dhistay guddi doorashooyinka ku meel gaar ahi oo wakhti yar shaqooyin muuqda ku qabtay iyadoo ay isdiiwaangelinayeen 17 urur siyaasadeed si kastaba ha ahaatee madaxweyne dani ayaa iminka ururkaaska ku biiray isla markaasina uu ka mid noqonaya dhinaca kale wakiilka qaramada midoobay oo sheegay wadahadalla hoose oo ay u socoto soomaaliya iyo somaliland isla markaasina maanta khudbad xasaasiya ka jeediyey golaha ammaanka wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya oo khudbad ka jeediyey kulanka golaha ammaanka ee qaramada midoobay ku yeeshay arrimaha soomaaliya isagoo ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin wadahadalka soomaaliya iyo somaliland iyo doorashooyinka dalka ka dhacaya soomaaliya waxa uu si gaar ah ugu hadlay xaaladda cudurka caabuqa 19 ee soomaaliya iyo taageerada ay arrintaasi ka geysatay qaramada midoobay soomaaliya sida adduunka intiisa kale waxay diiradda saaraysaa la dagaalanka cudurka caabuqa 19 ee soomaaliya soomaaliya waxaa laga helay in ka badan 1500 oo kiis inkastoo ay tirada dhabta ahi ay dhab ahaantii aad uga badan tahay intaasi ayuu yiri james iswam oo intaasi ku sii daray in cudurka uu saameeyey dhaqaalaha soomaaliya buu saameyn xooggan u geystay ayuu yiri mar uu ka hadlayay arrimaha doorashooyinka ayuu sheegay in soomaaliya ay haatan u diyaar garoobayso qabashada doorashooyinka xilliga kala guurka ahi soomaaliya waxay dejisay ahmiyadda qaran ee mustaqbalka 2020 kuwaas waxaa ka mid ahi qabashada doorashooyinka tooska ahaa ee ugu horreeyey ee ka dhacay soomaaliya ilaa 1969kii doorasho hal qof iyo hal cod ahi waxay noqon doontaa tallaabo taariikhi ah dibudhiska soomaaliya waxayna gacan ka geysan doonaan horumarka dalka ee dimuqraadiyadda todobaadyada soo socda waxay noqon doonaan kuwa go'aamiya sida ay soomaaliya ugu sii gudubto doorashooyinkaasi ayuu yidhi wakiilka qaramada midoobay master james iswam dhinaca kale james iswam ayaa shaaca ka qaaday inay wadahadallo u socdo soomaaliya iyo somaliland isagoona xusay in labada dhinac ay doonayaan in ay la sii horumariyo wadahadalka ama lasii xoojiyo arrimaha xidhiidka soomaaliya iyo somaliland waxaana dhiiro gelinaya ayuu yidhi in wadahadallo heer sare ah ay socdaan isla markaasina labada dhinac ay muujiyaan inay ka go'an tahay inay joogteeyaan xiriirka ayna sii raadinayaan wadaxaajoodyo dheeraad ahi ayuu yidhi james iswam faahfaahin intaasi dheer kama bixin james iswam mana cadda qaabka ay u socoto wadahadalladaasi hase ahaatee soomaaliya iyo somaliland ayaa isku soo dhowaanayay wixii ka dambeeyey markii madaxweyne farmaajo iyo madaxweyne muuse biixi ay ku kulmeen xafiiska ra-iisul wasaaraha ethoobiya abiy axmed ee magaalada addis ababa
dhowr bilood ka hor, isla markaasina iminka macquul ay tahay inay isasoo horfadhiistaan mar kale oo si waadixa ama ummadda soomaalida u jeedaan isasoo horfadhiistaan. Si kastaba ha ahaatee, James Iswama ayaa halkaasi khudbad ka jeediyey, isla markaasina golaha ammaanka u sheegay Soomaaliyana iminka kala guurta ay isla markaasina u diyaar garoobaysa doorashada dalka ka dhacdo. Shacabka falceliyey qoraal ay Filo Soomaaliya soo dhigtay Facebook-ga madaxweyne baddayna meel ku sheegay, isla markaasina nacaybka shacabki uu aad u soo batay, maadaamana leeyahay madaxweyne Farmaajo maxaa uu aamusan tahay shacabkii Soomaaliyeed oo ku kacay xilli badda xiisadeeda kacsan tahay, ayaa Filo Soomaaliya waxay soo dhigtay meeshii loogu baahnaa inay ka hadasho, ayaa waxay soo dhigtay wiil yar oo loo magacaabay xil aad u sareeya Filo Soomaaliya, xilli si weyn loo hadal hayo dib u dhigista saddexaad ee maxkamadda caalamiga ICJ ku sameysay dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Kadib codsi ka yimid xukuumadda Nairobi, ayaa Soomaalida waxay si weyn ugu falcelisay ama ay isweydiinaysaa sababta madaxweynaha weli uusan arrintan ugu hadlin, maadaama aad u cakiran tahay xaaladduna ay tahay dhul Soomaaliyeed, khayraad Soomaaliyeed oo balaayiin dollar ku jirto inay dalkaasi u hanqal taagayaan, isla markaasina muhiim ay tahay dhaxalka ummadda Soomaaliyeed inuu la wadaago. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Qadar oo muuqaal ka soo duubay xafiiskiisa ayaa ku soo koobay in dib dhigista ay maxkamadda ku wargelisay dowladda ay nasban yihiin inay qaataan go'aanka maxkamadda sare ee caalamiga, isla markaasina war ay ku soo celinaynin. Maxkamadda Cadaaladda ee adduunka ayaa aqbashay codsiga Kenya oo marmarsiyo ka dhigatay cudurka caabuqa 19 tartiisa, isla markaasina sanadkan dacwadda ka qaybgeli karin, isla markaasina sheegeen inay dib loo dhigay. Haddaba waxaa jira madaxdii hore ee dalka siyaasiyiinta iyo xildhibaano ugu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu arrintani badda isaga mas-uul ka yahay ayna hoos imaanaysa, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay inuu ka hadlo ama uu ummadda Soomaaliyeed si cad ugu bayaaniyo sidoo TV-yada ugu soo muuqdo, isla markaasina uu sheego. Waxaa intaasi sii dheer in shalay dadka ku xiran baraha bulshada, gaar ahaan Filo Soomaaliya madaxtooyada waaye, ay ka falceliyeen qoraallo tiro badan xilli loogu magacaabay shaqsi madaxtooyada u qaabilsan habmaamuuska, ayaga oo si weyn uga dalbaday madaxweynaha uu ka hadlo arrinta badda, taas oo muujinaysay inay shacabka shaki ka qabaan dib u dhigista kiiskaasi badda, isla markaasina ay aamuska madaxweyne Farmaajo. Qaar ka mid ah dadka ayaa ka dalbanayay madaxweyne Farmaajo inuu caddeeyo sababta xilka looga qaaday, qaarna loo bedelay qareennadii iyo diblomaasiyiintii difaacayay dacwadda badda sida Muna Sharma, xeer ilaaliyihii shaqada laga eriyey Axmed Cali Daahir, iyo safiirkii Soomaaliya u fadhiyey xarunta midowga Yurub ee Brussels Danjire Cali Saciid Faqi, oo laga dhigay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, oo dhammaantood hormuud u ahaa difaaca iyo dacwadda badda oo ilaa iyo iminka booskooda aan la buuxin, isla markaasina uu bannaan yahay. Arrintaasi markay dhacday kadib, Kenya ayaa qareennadii beddeshay, isla markaasina durbadiiba qareenno cusub ayay dalbatay, taas ayaa meesha ka saaraysa maadaama dowladda federaalka Soomaaliya qareennadeedii ay erisay aysan weli soo buuxinin booskii, taas ayaa shakiga u weyn keentay, isla markaasina ilaa iminka madaxweyne Farmaajo baraha bulshada loogu dhegan yahay. Cabdiraxmaan A. Maxamed, madaxweyne shacabka waxay kaa rabaan inaad la hadasho oo aad arrinkani badda faahfaahin ka siiso, sheekada ah shacabka jeedi iska jeedi oo ku mashquul wax kale inaga daa, ayuu yiri. Sidoo kale Shaakir Maxamuud ayaa yiri, mudana madaxweyne waxaan kaaga fadhinaa inaad dadka la hadashid arrinta badda ee shakiga la geliyey awgeed, dadku aamusnaanta waxay u arkayaan astaan raali ahaansho ah ee ummadda la hadal, mudane madaxweyne, ayuu yiri. Si kastaba ha ahaatee, falcelin aad u fara badan ummadda Soomaaliyeed ka warbixin, isla markaasina inta badan la dahayay madaxweyne baddii meel ku sheeg. Wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya baaqyo ka dhanaha ciidanka Ethiopia ee kamid ka ahayn AMISOM oo la diraya, isla markaasina la doonaya madaxa AMISOM in xilka laga qaado. Qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliya ayaa shalay war saxaafadeed wadajir ay kasoo saareen ciidamada Ethiopia ee kamid ka ah AMISOM ee jooga qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya, isla markaasina sheegay inay kusoo duuleen dalka ayna ku joogaan sifo sharci darro ah. Dhinacyada ku madaysan madasha xisbiga qaran, xisbiga wadajir, isbahaysiga xisbiyada Hiksi iyo isbahaysiga isbedel doonka ee Kowda Luuliya, dhammaantood ayaa qoraal ay soo saareen ku cambaarayeen ciidamada Ethiopia. Ugu horreyntii waxay walaac aad u xooggan ay ka muujiyeen joogitaanka ciidamadani oo ay sheegeen in ay dhibaato kala duwan ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya, isla markaasina wax ruqsada aysan u haysanin dalka Soomaaliya. Ciidamadan oo aan ka midka ahayn howlgalka nabad ilaalinta ee midowga Afrika AMISOM ayay ku eedeeyeen bayaanka in ay u arkaan kuwa duulaan ku soo qaaday gudaha dalka Soomaaliya. Xilli ay faahfaahin ka bixinayeen dhibaatooyinka ay ku eedeeyeen, waxay tusaalooyin u soo qaateen dhacdooyinkii ay ku lug yeesheen oo ka kala dhacay Bardaale,
oo diyaarad lagu soo riday iyo gobolka Gedo oo ay ku soo duuleen isla markaasina Tirbeel ay u soo galeen gobolka Gedo ayay carabka ku adkaysteen in hadafka loo geeyay ciidamada Itoobiyaanka ay tahay xasilooni darro ka abuuris iyo in ay kala furfuraan maamulka Jubbaland oo uu hoggaamiyo Axmed Madobe sidoo kale waxay xuseen in ujeeddada dalka loogu soo daabulayo ciidamada Itoobiya ee aan ka midka ahayn AMISOM ay tahay faragelinta doorashooyinka soo aadan iyo cabsigelinta mucaaradka isla markaasina la doonayo gebi ahaanba inay farageliyaan doorashada ayna cabsigeliyaan mucaaradka hoggaanka taliska AMISOM ayay ku eedeeyeen inuu ku guuldaraystay ilaalinta sumcadda howlgalka Afrika ee AMISOM kadib markii ay ku lug yeeshay dadaaladii xilka loogu qaadiyey afhayeenkii hore ee baarlamaanka daba baaqa ay soo direen ayaa waxaa ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole ayay cod dheer uga dalbadeen in ay baaritaano ku sameeyaan faragelinta ciidamada aan ka midka ahayn AMISOM ee Itoobiya iyo shilkii diyaaradeed ee ka dhacay Bardaal isla markaasina warcad ay ka soo saaraan golaha ammaanka iyo nabadda ee midowga Afrika ayay sidoo kale cod dheer kaga codsadeen inuu dib u eegis ku sameeyo faragelinta sharci darrada ah ee ciidamada Itoobiya ka wadaan Soomaaliya taas oo waxyeelaynaysa sumcadda howlgalka AMISOM ayay warbixinta lagu sheegay si la mid ah golaha ammaanka qaramada midoobay ayay ku booriyeen in uu baaro joogitaanka sii kordhaysa ee ciidamada Itoobiya gudaha Soomaaliya taas oo xadgudub ku ah qaraarka 733 ee soo baxay 1999-kii kuna saabsan cunaqabateynta hubka Soomaaliya gudoomiyaha ururka midowga Afrika ayay ku tartarsiisay in uu xilka ka qaado ergegiisa Soomaaliya kuna bedelo diblomaasi waaye arag ah kaas oo waajibaadkiisa u gudan kara si miro dhal ah ayay warbixinta ku sheegeen ugu dambeyntii Soomaalida ayay ku waaniyeen in ay difaacdaan dalkooda isla markaasina ay iska caabiyaan faragelinta sharci darrada ah ee ciidamada Itoobiya ay ku hayaan wadajirka iyo madax banaanida waddankeena Soomaaliya si kastaba ha ahaatee xisbiyadan midaysan ayaa waxa ay iminka u soo tafaxeydeen inay ciidamadaasi Itoobiya dalka ka saaraan meel kasta ayay dacwo dhigeen baarlamaanka ayaa iminka la filayaa inay ka hadlaan isla markaasina ay eryaan ciidamada aan ka midka ahayn AMISOM farmaajona waxa uu doonayaa inay u afduubaan dalka doorashada ka dhacaysa isla arrintaasi ayayna ku jirnahay sababta xisbiyada dalka u rabaan in la eryo Francisco Madeira oo la ogaaday xisbiyada mucaaradka Soomaaliya ayaa shalay ururka midowga Afrika ka codsaday inay bedelaan ergega u fadhiya midowga Afrika ee AMISOM Muqdisho kaas oo ay ku eedeeyeen inuu si aad ah ugu milmay siyaasadda kooxda xukunta ee filo Soomaaliya Francisco Madeira wuxuu wajahayaa eedeyn kulul inkastoo uusan ka jawaabin haddana waxaa la suluugsan yahay qaabka uu u shaqeeyo madasha waxay ergegan ku eedeeyeen inuu garab u noqday dowladda farmaajo iyo qeyre isla markaasina raali ka noqday faragelinta ay kooxda talada haysa ku sameynayaan habmaamuuska doorashooyinka maamul goboleedyada ee dalka afhayeenka madasha xisbiga qaran cabdirasaaq axmed shoole ayaa ka dalbaday ergega inuu si cadaalad ah u shaqeeyo mar uu gudbinayay dalabka shaqada looga eryayo wakiilka midowga Afrika waa mas-uulka ugu sarreeya ee howlgalka AMISOM wuxuuna dalka ku joogaa sharci iyo heshiis waa mamnuuc in astaanta ciidanka AMISOM ay cid kale xirato ayuu afhayeenka u sheegay idaacadda BBC-da ee dalkaasi Mareykanka afka Soomaaliya ku hadasho in ciidamo aan ka mid ahayn kuwa AMISOM lagu farageliyo doorashada maamul goboleedyada waa wax xad-dhaaf ahay waxaana ognahay in AMISOM ay waddanka u joogaan la dagaalanka kooxda argagixisada ayuu mar kale yidhi xadgudubyada la iska indhatirayo ee ciidamada Itoobiya ku hayaan madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee Soomaaliya waxaa qayb ahaan mas-uul ka ah guuldarrada wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira kaasi oo laga rabay inuu xaqiijiyo in sumcadda AMISOM aysan waxyeelayn damac juquraafi siyaasadeed ee xubinka ahi ayuu yidhi madasha xisbiga qaran waxay walaac xoogan ay ka qabaan inuu dhexdhexaad ka noqon waayo doorashooyinka qaran ee la filayo in bilowga sanadka dambe iyaga oo sheegay in ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya ujeedka kama dambaysta ahi ee laga leeyahay uu yahay in lagu farageliyo doorashada federaalka ee sanadka dhacaysa islamarkaasina dhammaanba ay ugu shubaan madaxweyne farmaajo si kastaba ha ahaatee cabashadani ayaa isa soo taraysa lama oga in madaxa AMISOM uu ka soo jawaabi doono eedeyntaasi iyo qaramada midoobay.